wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Hinda Jaama Hirsi Gaani ayaa maanta xarunta wasaaraddaasi waxay ku soo xidhay shir muddooyinkii u dambeeyay u socday mas'uuliyiinta wasaaraddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeen waxa kulanka faahfaahiyay baagaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqo-gelinta Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa tabaysho gudaheed tublas ugu soo noqdo iyadoo lagu soo daray wixii laga maarmaan noqday loo arkay in muhiim yihiin lagu soo daray saas ala iskulaaf ayaa la iskulaaf kartay waxaan markaa insha Allah ta'ala la isku soo noqon doonaa tumaysha ka bacay ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeertay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaama Hirsi Gaani waxaana hadalladeedii ka mid ahaa waxay kulankani daaran yahay in aanu ku taaganahay raadkii ama dariiqii ballanqaadkii uu madaxweynaha qaranku bixiyay mudane Muuse Biix Cabdi waqtigii uu kampeenka ku jiray ee ahayd inaanu bulshadayada shaqo la'aanta faraha badan aanu dadaal dheer u marno habkii aanu uga saari lahayn waxaan qirayaa oo aan shaki ku jirin cidda kaliya ay dawladdu ku tiirsan tahay ee shaqo abuurka aanu ka rajaynayna ama shaqo la'aanta aanu dadkan isleenahay haydin kala saareen inay yihiin sharaayiga iyo kambaniyada hay'adaha iyo aqoonyahanka na hor fadhiya dhammaantiin anigoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahad celinaya waxaan eebba ka rajaynayaa inuu kulankeennu inuu noqdo mid joogta ah insha allaahu ama bilaha noqdo ama toban cashaalaha noqdo ama marba qaabkii aynu isula garanno ee aan shaqooyinkuna ku dayacmaynin inaguna aynu wax u kala faa'iidaysan karno waxaan ballan qaadayaa dhankayga ka wasaarad ahaan inaanu fulinno wixii aynu isla gaadhno sidoo kale waxaan idinka codsanayaa wixii aynu isla qaadanaa inay noqdaan wax agtiina ka fula aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirku wuu inoo xidhan yahay Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.